dayuuradahani waxa weeyaan masaafo dheer bay jarayaan oo marka kuwii hore loo eego waxaana qaadayaan muxuu ahaayey sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa waxaana hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore marka iminka laftigeedana qayladhaan ayaa ka jirta dhinaca galbeedka somaaliland marka hawsha iyada ah ayaanu daahfurkeedii u joognaa maanta halkan qodobka kale waxa weeyaan meesha ku jira isaguna in aan halkan uga mahadnaqo wasaaradda beeraha oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha axmed moomin seed dadaalkii badnaa oo dhinaca somaaliland ka sameeyey iyo isku xirkii badnaa ee hay-adaha sidoo kale waxaan yara mahad celinayaa madaxdii sare f a o oo iyaguna dadaalka badan la muujiyey dowladda somaaliland sida hawshan wax looga qaban lahaa waxaan intaa xusayaa oo kale in ay deeqbixiyayaal ka qayb qaatay ay jiraan hawshan iyada ah kuwaasoo kale ah world banka us i d-ga iyo muxuu ahayey barnaamijka loo yaqaano serf oo ah sanduuq howlaha degdega ah loogu talagalay oo u n-tu leedahay dhinaca kale wasiirka wasaaradda beeraha somaaliland axmed muumin seed oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in dadaalka ay wasaaradda beeruhu ugu jirto la dagaalanka ayaxu ay tusaale muuqdo u tahay maadaama ay maantana keeneen saddex diyaaradood horena ay ugu jireen laba diyaaradood oo kale oo la dagaalamaya ayaxa gebagabadii wasiirka ayaa waxa uu u mahad celiyey maareeyaha madaarada somaaliland cabdi maxamed rodol saad ogtihiin runtii diyaaradan maanta taagan waa saddex xabo laba diyaaradood oo hore oo iyaguna muddo badan nala joogaynaa maalin dhoweed bay noqdeen oo waqtigii loogu talagalay uu ka dhammaaday dabeedna waxaan fahanay diyaar in waxoogaa gaab ayaxu uu soo yaraanayo dabeedna waxaa nagu soo kordhay haddana inuu mar labaad ayaxi dib noogu soo noqday isagoo maalmahan u dambeeya ee weliba shalay iyo darad iyo tii ka horreysay saddex maalmoodba naga soo weeraray dhinaca galbeedka somaaliland isagoo nooga yimiday dhinaca etoobiya iyo wadamadan kale aanu jaarka nahay sidaa darteed baan haddana hay-adda muxuu ahay hay-adda cunnada iyo beeraha ee fow oo runtii aan wada shaqayn badan leenahay aanu dalab haddana uga dalbannay bal haddana in diyaaradihii maadaama kuwii horen aan fasanay diyaarada dambe lanoo keeno oo wala diyaaradii hore ee helikoptarka ahaa diyaaradaha ka dambeeya ka casrisan in lanoo keeno maadaama ay xisii badanayo in kuwa casriga lanoo keeno maka runtii aad baan ugu mahad celinaya hay-adda iyo all banka iyo u s aid iyo muxuu ahay saduuqa u n serf isaguna ku jira qaybta wax naga caawinaysaba inta waan u mahad celinaya runtii annaga farxad iyo guul bay noo tahay runtii waayo hawshaan hayna ayaa baaxad leh oo weyn oo mas-uuliyadana saaran waxa weeye inaanu badbaadino beeraleyda oo runtii dhibaatooyin badan isoo foo saarayaan dhinaca ayaxa ayaxu runtii sidiisaba wuxuu nagu bilaabmay 2019 bishii lixaad ilaa iminku aynu ku jirno 2020 si xawliya ayuxunu socdaa markii dambe waxaanu annaga iyo hay-adda fow oo aan wada shaqayn dhow leenahay waxaanu samaynay dadaal badan dadaal kala badan oo hay-addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento muxuu ahay baabuur lix baabuur oo ay jinnadii saaran yihiin inay haddana tababar siiso shaqaalaha wasaaradda inay haddana keento waxyaaba badan oo dirayskii la gashan lahaa lagula dagaalami lahaa muxuu ahay dirayskii la gashan lahaa noqoto bahalihii dhabalka shaqaalaha wasaaradda ku qaadanaya ha noqoto baabuurtii ha noqoto mashiinadii baabuurta saarana ha noqoto waxaasoo dhan runtii hay-adda fow ayaa gacan naga siisay iyaga iyo u s aid iyo banka waxay all banka waxay naga caawiyeen haddana diyaaradan maanta horteena taagan taasi runtii anaga waxay noo tahay mahadnaq waan u mahad celinayaa waan xusaynaa runtii waana dadaal badan oo ay runtii ay hay-addu samaysay maanta diyaaradan horteena taagani diyaaradii hore waxay diyaarado qaadkow ay qaadayaan uu yaryahay diyaaradan waxay kaga duwayn diyaaradii hore laba waa diyaaradaha qumaatika u kaxaya helikoptarka diyaaradaha naga dambaysana waa diyaaradaha
ilaa kun litir oo dawooyinkii ama iyo shidaalkooga iyo diyaaradda qaadi karaan waxay awood u leeyihiin labadan diyaaradood inay wareegii ay diyaaradda hore soo laba ku noqon jirtay ayna soo noqon ay noqon ay baxaan hadda markay dhaqaaqaan hay gelinka dambe galabtu soo noqonay madarka markii waqtigu soo dhamaado iyo ku haysta shidaalkii iyo muxuu ahaay qalabkoogii iyo ay kamkooga wuxuu ugu dhanbuu dhanyahay.